السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شيخ القيمة هي قدر انت نجم مضنو كنا سوء دوادا وروحان يكا هيني قودها صومالي ذا يعالم كنتي سكلاه وركنا وحيدين كيمانا يا حرونتا تيفيق عالم ميغا يستار وكنا هي مغالا ذا هرقيسا وحانا يدل السعوسين دونا أنا قوى عبد السلام حمد عود قضو بضا وركا يقوى وينا وحاكم ذا ديغانا ذا قبل كأوضل او ايقوه الرئيسو مغالا ذا بورما ayaa waxa si ballaaran loogu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir isugu yimaadeen waxay ku sheegeen inay wali dhex ka taagan yihiin khilaafka wadamada carabta boqor Faisal Cismaan oo kamid ah boqorada Soomaaliland ayaa waxa uu soo dhaweeyay ballanqaadiyo uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani u sameeyay cuqaasha iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliland. Hay'adda ARC ayaa deeq lacag oo dhan hal milyan oo dollar oo uu bixiyay maalgabeenka caanka ah ee Bill Gates soo gaarsiisay qaar ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool Soomaaliland. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dhaliishay nidaamka shaqo ee guddiga doorashooyinka dalkaasi dawdeel kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu waaweyn inta aynaan u gelin warka faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.